barashada aqoonta iyo cilmiga hadiisuna buuraha dushoodiyo badda mawjadeediyo waa hirar bidhaamo nin buraashad dhaansaday kama goosan baarko kama bugan wax sheegiya baahida aqoonta intan buuga lagu qoray ama bila lagu dhigay ha ka dhigan bardaankii buuxinayay garashada بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبرنامج كوان او كور بحينا ايا وحقابت كا ارقا هميلو ديفلوبنتي اورغانيسيشن او لوسو قابي هيدو و ارقو شاقا يسي تبرعا او نتاقن باهيدا كاترتا ديگان ادا او كاسو تشيدو و ارق اسكو ابابولي ان او وحكا بدولو اما وحكا تارو باهيا هرهر كي ايجيرا waxuu kooban yahay ururka garbihi heerka oo u mideysan taas oo ururku u taagan yahay in wax laga qabto baahida taala waxana uu leeyahay ururku saddex garab oo kala ah gudiga fulinta gudiga odayaasha iyo gudiga dhalinyarada ujeedada loo aasaasay ururka himilo shirar badan kadib wax garadka reerku markay arkeen duruufaha ku xeeran reerka sida xagga waxbarashada xagga caafimaadka xagga isku xilnaan la'aanta iyo kala daasanaanta baahsan ee ka jirta gudaha iyo dibaddaba ayaa waxaa la bilaabay in la aasaaso urur ururkaas oo lagu magacaabo himilo development organization loona soo gaabiyo hido ururka himilo development organization waxaa la aasaasay 30kii bishii juun 2007 ujeedada loo aasaasay ururka himilo waxay ahayd 1 in kor loo qaado lana tayeeyo waxbarashada miyiga iyo magaaladaba 2 in la isku xiro reerka gudaha iyo dibadba la isku nadayo in la mideeyo taladiisa dhaqaalihiisa meel kaliyana laga maamulo 3 in dhalinyarada reerka la mideeyo maadaama ay yihiin xoogii reerka ee Britole bedelayay 4 in dib u dejin lagu sameeyo dadka danyarta ah ee ku dhibaateysan miyiga Sheikh Cabdiqani Hussein Maxamed ayaa ka hadlay waxqabadka ururka Himilo waxaana uu tilmaamay sida ay ummaduhu wax ku noqdaan in ay tahay waxbarashada iyo isku xidhnaanta waxaana hadaladiisi ka mid ahaa Inaga bulsho ahaan gaar ahaan deegaanka aynu ka soo jeedno waxaan oran karaa waa meelaha ugu hooseeyso in laga faa'iideysto adawaadkaas cilmiga lagu kasbado oo tafkiir la yimaado oo dadka ay fikiraan oo ay mustaqbalkooda ka fikiraan sababtuna waa hal shay oo keliya ayaa wax allaalay waxyaalihii kale oran galaaftay waa aafada la yidhaahdo qaadka haddaynan iska waanin meelahan oo kale iska waanin qaadka haddaynan iska waanin waxaan u maleynayaa waxaan isugu nimayeen wax badan aan ka qabsoomaynin qaadku waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay aafada ama mushkiladda haysata bulshadanka ugu weyn mushkiladda mushkilad inuu yahay deegaankana uu yahay ka ugu liita ee dhibta ugu badan ay ka haysato qaadka waxa ka dhasha jahli qaadka waxa ka dhasha gaajo qaadka waxa ka dhasha waxa insaanku haysto waxa ugu qiimo badan ibn aadamku waxa uu haysto waxa ugu qiimo badan alhimma qofku inuu shakhsiyadiisu nooshahay qaadku shakhsiyadda qofka ayuu dilaa walidaalika waxaan oran lahaa inkastoo filayo inay soo bandhigi doono barnaamijkooda himilo waxaan oran lahaa istaraatiijiyadda taghyiirka iyo wax bedelka changing-ka sameynaysan waa inuu kow ka ahaadaa qaadku waayo cilmiga waxba cilmi cidi soo doonan mayso inta aafadaasi jirto cidina shaqaysan mayso oo gaajo iyo jahli ka bixi mayso iyo baahi inta sabeenihii iyo awrtii la haystay wax kale lama haye qaad la siisanayo Sultan Cismaan Sultan Cali Sultan Madar waa sultaanka reerka waxaan u amaanay ururka Himilo Development Organization kaasoo uu ku dhiirigeliyay in ay dadaalka halkaasii ka sii wadaan Sultan Cismaan, Sultan Cali, Sultan Madar waxaana hadaladiisa ka mid ahaa aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa aad u bogaadinayaa ikhtiyaartiina soo agaasimtay ee himiladan iyo itijaahan cilmiga iyo aqliga wanaagsan ku dhisan maxayday xafladan ku qabatay ee ku midhaha ka soo saartay aad baan idin bogaadinayaa ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in aakhira iyo adduunkaba
إلهي إذا كخير كسي وانو إذا كسينا يا ود ومضة وحيش تهونا سن أقا كان قالا إلهي آخرنا واكسينا يا دون كنا واكسينا وأد بن الدين بوجادين يا وحياه هاي نجم مقام بكم التهاي مركا همير هذا لب أب لب حلينا وجارسة وحكلون بوجادين يا وحوي وحتي مركا عينا إن شاء الله جهليه ويدن عيسى برقي شفدي واحد يقول عيسى لوتري مركا سووا حلا كلا شيء مركا سووا ولا هذا ولا إساقي إسفيرارين تي دبور يعني وحوي يقول عيسى يسكت شكتا معنا وحنا نقص هذا يدن كده هرت بوا مركا حقا فراح الشام بعد بند بهاي يسقى ولا يوحى وارتفعته ينو وضي بايد مضرلا ميل با وضفر ذا مركا تانا حدا يسكت ينتينو ترى هذا وراب مرضي نشوفنا يعني ميل كوضا كان قادم يدن ومثل بعدين بوجادين يحوشية وسيرك حنان هذا حولها عبد أو ظاهر علي أيات تلمامين أرقه ميلوني فلوبنت أورغانيسيشن قيم وقتك يتشروه دبولي تانك باهيدا ريركا وحان هذا الذي سكمدها وحاكولا أنا مهادو جيدين إياه أرقه ميلو أرنتي دور شريفة حول شان قيمها لأيه وحبرشادها كسو قيب قاتي أرنتي وحولادو وينو قيمة له وحبرشادونا أما قف خير هذا أما دحدح هذا النقطة أما قف وين هالنقطة وحلوك على تجي أما هرمروك على جاري تلدل وجه الرئة قوس قوس وجه الرئة قبل قبل وجه الرئة حماه وحبرش هذا ما الدين اللي وده جاري وين وجاني إنك وقدرنا خلاقيات كيني دين الإسلام كحنيف كا وحين نقول إن رنتي وحجاري قف كا يقوس كي يدل كون أنتوا هرمرو جاري وزيرك كلوميسي يا خيرات خبدا عبد الله تشامع عثمان يا ديريجليين حرفدو غانتو اي تهي حرفدها ادونكا اد خلو دانيو وحانو امانو سو جيديي اوركا هيميلو ديفلوماتي اورغانيزيشن او قيب لحال كغه جيره دبوريتانكا باهيها ريركا اسوغو انتا كو داراي ان اوركا هيميلو ديفلوماتي اورغانيزيشن او كو امانن يهي حرفدا اي برين ددكودا دانيرتا اه فرحاد waxay noqon imanka dadali هدي بيدكيد اللي هي شيب كودة إيه وقت كودة إيه دني ما ده ديب قليه إلي ما أنت مرحنا وقرأ دريا كل تداري نسيب الله ريا and وحن رشينينا and فرصة ما ضوح كده مرهن تيا حكومة دونات هاي إلي حوج سارته vocational training وحلاه ما مهنة ده وحنا دي سيا قفك دي سيا and مركينا وكشقة تجيو نورشنا معلومات كان اللوجو بهيه. يدو تي كلامي كلام استعطه. وأنا يكون ليسن كلام. هالك هاي سكيمة تاعي سواء ده تم برتين. تكلمنا ويبراني نورشو يتعلم تسمى تاعته. إن تاس فرحان وين بنات هاي. إن وحنا لا هاي. تدارك موجزين. إدت كيد كان قبتي. أكيد فرحسين. كلنا ميستين. وكم هتسنتين. إن وحكود ده عشان إلى هالك هاي سكيم ليسن. ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على رسول الله. دين عكلي وحا كلو ادو تاغيرو اوركا هيميلو عقاشا ريركا او تلمامي ان لا تاغيرو اوركا هيميلو جيف عاقل محمد نور وعقاشا انتا بادان تاغيرو هرمركا بلاران اي او وادو اوركا هيميلو عقل كايات الماما إن لا تاجروا أورك هيميلو وحان هذا الذي سكمي دها وحانو مهاد علينا يا هيميلو جروب وآه ولا لدين أسفح الصاري كلا كينا أما أوركا مردالي وحانا تسين وحقبت waxayna tuseen inay maalkoodii u bixiyaan waxayna tuseen inay u safraan waxayna tuseen inay u qadaan waxayna tuseen wax la taaban karo waxayna tuseen reerko laba kala aha bariga galbeed aynaasho bariga mid galbeed oo ay mideeyaan waata aynu caawo boqolaalka ku fadhino iyadoo aanay dhicin muddo dheer arriyo la isugu yimaado mooyaan in laga wada tashido wax raarka ka dhaxeeya waxaan leeyahay ilaahay
xasanaad buu idinka siinayaa intii idin la soo qabanqaabisay idinkaba arrinkaasuna waa arrin ninka soo reerka mid maqanayo iyo mid joogaba uu ku farxayo Faisal Gamadiid waa xubnaha guddiga odayaasha ururka Himilo waxaan u tilmaamay in la taageero ururka Himilo isagoo soo jeediyay in la dhiso boarding wax lagu baro dhalinyarada reerka kuwaas oo ku dhibaateysan miyiga hadalladiisina waxaa ka mid ahaa way mahadsan yihiin Himilo dhalinyaradan isisuabaashay ee shaqeynaysay waxba badan kumaanaan tarin laakiin run ahaantii kulankan uu dhaco waanu ku dhiirigelinay si wanaagsan uu qabsoomay hadafka caawa halkan la isugu yimid ninna kama qarsoona baahideennana waa la sheegay inaynu gudagalno odayaasha iyo dadka waaya aragga iyo dadka dalka jooga anagu dibaddaanu ka nimid waxoogaa ka kacay inaanu dhahno mooyaane laakiin dhibaatada meesha taala aad u lama socono waan soo koobayaa hadalka waxaan san leeyahay labaynu u baahanahay inaynu boodhan samaysano iyo inaynu dadkeenni ku soo celino dalka waxa jaadka ku cunama tuulooyinkaasi la hadalhayo qodobadaas iyo qodobo la mid ah ayaanu xoogaa ka niqaasnay oo aanu ka wada hadalay muhiimaddu waxa weeye ballanteen waxa weeye inaynu dadka weyn ugu deen jireyne maanta ma inaga dadka ku dayna mise halkii hore ee inaga deen jiray baynu ku noqonaa aniga waxa ila tahay in laynagu daydo dadkana aynu wax tusno dadka aqoon baa maanta sida nabadba ay ka hadliyeen ka hadleen caawa aqoon baa loo baahan yahay dadkeena inaynu waxbaro ayaa loo baahan yahay aadan iimaan marya cadde waa qubad joogta reerka eedike waddanka maraykanka isagoo dhiirigeliyay dadaalka ballaadhan ee uu qabtay ururka Himilo waxaana hadalladiisi ka mid ahaa waxaan kaliya oo aan tilmaamayaa magaaladan ku noolahay nin senatora baa maalin u qudbeeyay dadka kelmad buu yidhi kelmaddii baa lagu doortay wuxuu yidhi uma abuurin inaynu wadada dhinacaada istaagno oo wax iska yimaada maanaa inaad meel joogto ama iska taagnaato dadna ay wax u raacayna shabamaashu taagnaan ahaan jira uu ahaado uma abuurin laakiin waxaan u abuuranahay inaynu keenno inay wax dhacaan we are going to make something happen yaani wax inaan wax abuuro wax yimaadaan aan caagad dambiyaan ma ka cabinaa rag baa ka shaqeeyay inay caagad noqoto oo biyo ku soo galaan marka waxaan leeyahay wadajirku wax weyn buu keenayaa dee waxaan u mahadnaqayaa nimanka dhalinyarada ah ee intan inoo raacayna shaalmay almost way 200 qof meesha way fadhidaa caawa isu keenay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waana ku mahadsantiin qorshaha ururka Himilo Development Organization waxaa ka mid ah kow in xirfadda iyo aqoonta reerka kor loo qaado dadka wax yaqaan iyo inta aan aqoonba laba in dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxa loo helo shaqo saddex in laga war hayo duruufaha ku xeeran dadka reer guuraaga ah sida biyo la'aanta baahsan ee ka jirta afar in la sameeyo boodna ay u mideysan yihiin dhammaan reerka gudaha iyo dibadba si ay u soo baxaan arday ka dhisan aqoonta diinta iyo tamaadigaba maxamed caseer oo xirsi waa odayaasha guddiga ururka Himilo waxaan u dhiirigeliyay in wax wada qabsigu yahay qodobka koobaad ee aynu meel ku gaareyno waxaanu intaa ku daray in waxbarashada xoog la saaro waxaana hadaladiisi ka mid ahaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala sida khayr ku jira hayna waafajiyo danteenu waxay ku jirtay islaaxayna adduunyo iyo ka aqra ku maaragtay uu ku hagaagayna Ilaahay hayna waafajiyo ummadu marka ay fikirayso fikirkeeda iyo aqligeeda iyo aragtideedu uu maaragtay u dhinac u wada jeedo markaas ay wax qabsan kartaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuu ina badiyay wax badan oo maaragtay nicamka adduunyada ka midna Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuu inagu manaystay aad bay maaragtay markaa u fududahay inaynu baahiyaha jira iyo danta jirta inaynu wax ka qabanno oo maxay ahaytay aynu hadii ilaahaydu aynu deexayrkeen ku dayano ama ku dhaafno bal baahideen wax badan bay noqon kartaa maxay ugu muhiimsan halkee baa laga qaban karaa see loo qaban karaa adduun see loogu heli karaa waxa weeyaan baahideen horta waxbarashadu waa ta koobaad
waxbarashadu waa ta koobaad marnaba kuma inaan liidan waxbarasho taariikhda marka la eego dadka ku nool halkan ama wadankan ku nool marnaba waxbarashada kuma inaan liidan waxa laga yaabaa dadka qaar in loo sheego la yiraa idinku geela taqaaneen waxbarashada ma taqaaneen ama aqoon ma lihidin adduunka meel kasta waan socdaa anigu dadka taraafalabaan oo aad baan u socdaa meel kasta oo tagto inta ugu mudan ama ugu aqoonta wanaagsan leh ama u talinaysa dadkaad ugu tagto ee loogu tagaya waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay reerkan ka dhaliyay marka horta ma liidane imaka waxqabadka yar raggii waaweynaa way gaabiyeen ragga maxay haytay la doonayo inay wax qabsadaan maanta ee kaalintoodii taagantay ama jiilka dambe ee mustaqbalka ay wax u qabtaan waa ragga caawa fadhiya 180 ragga dhalinyarada ee fadhiya weeyaan warbalin waxaan lagu dhiirado lagu dhaqaaqo wax badan baynu qaban karnaa alxamdulillaa in badan baanu dad maaragtay ka shaqeynaya arrimahan oo ummado dhan de wax u qabanaya la qabanay wixii la qabtaana waa waqf waa sadaqa jaariya ama cid cilmi ha lagu baro ama maxay haytay biyaha lagu sameeyo ama cid waxa lagu siiyo waa sadaqa jaariyo taasina waa wax ilaa iyo maaragtay waqtiga dambe dadka anfacaysa سعيد محمد وادان يرادة فيسبوك كاقا قيب قادة هرمارينتا أوروكا هميلو وحانو تلمامي إن قيب لحالة كاقادان ايان هرمارينتا أوروكا هميلو وحانو إن تاسكو داري إن دان يرادة فيسبوك كوادا حريدا إرهيركا أي كورو دافين إن كبادان أفر بقول أوكالة جوغا قاردة هدوني ده هذا الكيسينا وحا كمي دها الحمد لله إلهي بمحالي سوكين كنال كنين كهذا لنو مارتي وحدنتينا waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay kulankan ururka himilo ee ka shaqeynaya horumarka reerka iyo dadka soo ajiibiba madaxda iyo dhalinyarta iyo odayaashaba kulli shirar badan baa la isku wax badan baa la isugu yimaadaa waxaana ugu fiican waxa la isugu yimaadaa in laga hadlo wixii danta ah ummad kastana waxa horumar gaadha wixii ismaamulo ay ishagaajiyay ay sababula haddii ay nideenno hal meel noqoto ayna khlaasna ku darno Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa ino fudaynaya inaynu maarata guulo badan gaadhno hadda markaa waxaan ka sameynay Hargeysa account ah saadka oo aan doonayno inaan ku ururno marka himilo iyo ururada kale jirna waxaan doonaynaa inaan isku meel uun hal sanduuq aan yeelno waxqabadkii ururka Himilo Development Organization intuu jiray waxaa ka mid ah waxa uu abaabulay shirar kor loogu qaadayo isku xirka reerka iyo horumarkiisa. Ururka Himilo waxa uu furay galaasyo inama ah oo lagu baranayo farsamada gacanta sida laydhka, isla markaana shaqadii la baray ku shaqo tagay kana hawlgalay shirkadaha waaweyn ee dalka. Muuqaalkan aad arkaysaan waa arday ka mid ah ardayda ururka Himilo uu waxbaray. Ururka Himilo waxay ururiyeen shaqeysatada reerka ee ka shaqeeya suuqyada magaalada ee awoodi waayo waxbarashada inay helaan iyadoo loo bilaabay aqoonta aasaasiga sida Qur'aanka, Carabiga, Soomaaliga, Xisaabta iyo Ingiliishta. Ambaqaadka geediga jahliga la dagaalanka uu ku jiro ururka Himilo Development Organization waxaa ka mid ah isagoo ururiyey 15 arday waxaanay u geeyeen ururka waxbarashada farsamada gacanta ee Hafayoko oo iyana la soo baray farsamada lagu shaqeystay iyagoo ku guuleystay imtixaankii laga qaaday inay galaan kaalmaha hore isla markaana lagu doonsiiyay qalab ay ku shaqeystaan. Ururka Himilo wuxuu ku tagay safar lagu ogaanayo baahida ka jirta deegaamada uu ka hawlgalo safarkaas oo lagu bilaabay Hargeysa, Burco ilaa Gaashaamo. Waxaa jiray safar kale oo ururku u kicitimay xagga Hawdka kana bilaabay Galka ilaa iyo halkeen iska galo ogaadeenka. Safarkan oo ururku ka keenay qeyladhaan ah in dadkii miyiga aanay waxba ku nooleyn halkaas oo ay ka jirto dhibaato baahsan sida aqoon la'aanta cunista qaadka oo naafaysay dhammaan bulshadii halkaa ku noolayd. Safarkaas oo uu la socday gudoomiyaha ururka Himilo Mahad Maxamed Cabdullaahi ayaa wuxuu ka warbixiyay wuxuu ku soo arkay waxaana hadaladiisa ka mid ahaa safarka waxaanu kala nimi runtii waaye fara badan iyo waxaanu ka keenay qeyladhaan aanu u soo bandhignay odayaashii habeenkii aanu u waramaynay ee nala joogay oo ahayd waarnaca laba ee meesha waxba ma yaalaana ka kaca wallaahi hadaad aragto meesha aad tagtaan inaan yar asalon sameeyay talo ma 10 jirka ma gaaray oo qaadka Saad Cabdi Qani sheegay baarka ka guray aad arkaysaa dadku wax u wada diyaar yihiin gaariga guuxiisa iyo soo dhacay
dadka qaarka qaadka bar bilaash baa lagu siiya barabara lagu siiya qaar lacag baa laga iibsadaa uu ogaanayo baahida ka jirta deegaamada uu ka hawlgalo safarkaas oo lagu bilaabo Hargeysa Burco ilaa Gaashaamo waxaa jira safar kale oo ururku u kicitimay xagga Hawdka kana bilaabay galka ilaa iyo halkeen iska galo ogaadeenka safarkan oo ururku ka keenay qeyladhaan ah in dadkii miyiga aanay waxba ku nooleyn halkaas oo ay ka jirto dhibaato baahsan sida aqoon la'aanta cunista qaadka oo naafaysay dhammaan bulshadii halka ku nooleyd safarkaas oo uu la socday gudoomiyaha ururka Himilo Mahad Maxamed Cabdullaahi ayaa wuxuu ka warbixiyay wuxuu ku soo arkay waxaana hadaladiisa kamid ahaa safarka waxaanu kala nimid runtii waaye farabadan iyo waxaanu ka keenay qeyladhaan aan u soo bandhignay odayaashi habeenkii aan u waramaynay ee nala joogay oo ahayd warnaca laba ee meesha waxba ma yeelana ka kaca wallahi hadaad aragto meesha aad tagtaan inaan yar asalon samayla tolmo 10 jirka ma gaaray oo qaadka Saad Cabdi Qani sheegay baarka ka guraya darkasa dadku wax u wada diyaar yihiin gaariga guuxiisa iyo soo dhacay dadka qaarka qaadka bar bilaash baa lagu siiya barabara lagu siiya qaar lacag baa laga iibsadaa qaar waa la biiliya waa la qora buug buug leeyay ninka haduu buuga maalinta qaadka uu ku leeyahay haduu maanta ka leexdo dhiri waa loo diidaya ka tag baa la wadiga baanta aniga waayna halka waa inuu buugiisa socdaa maalin kasta adigiisa lagu xisaabtama oo laga soo kaxiyeeyo geeliisa waxa lay sheegay tuulooyinkaan mar inoo sheegay inuu jiro rag ilaa 100 neef qaad looga simaatay runtii hadii hawd ka tagtaana waxa ku kordhisa cibro dad nooc kala ah ayaad u tagaysaa dadka hadana khayr kama dhamaan ee marka la togo dad wanaagsan oo ku soo dhaweeya baahiyaha ay qabaan iyo tabashadoodana si dhaba kuugu gudbiyo xog waranka ku siiya ayaad helaysaa aan talabixinta barnaamijkan aynu wadno horto ma inaga ku gaaro gaar baynu u qaylinaynaa inaga waxino bidhaameen mise waa barnaamij iyo baahiyo la inala qabo beelaha wadanka inaga la degan ay nala wadaan oo ay midka keenaan marka nagu ku garnay dadka magaalada inala degan afartida daamood dhinaca doonaan ba hada ganaada deganaadaani waxa noo soo baxay dadka inaynu inagu waliba ugu hooseyno waxa jira rag boo dhamaale oo intay ka gudbeen iskuul iyo madrasad iyo waxa intay ka gudbeen meelal jiifa diyaariyay oo ragga qaar ka ayaa dhawd anigu aan raacay oo aan la soo kormeeran la tagay wadankana inala degan laga yaabo hadii tira la isugu fanaa inagu ka tira badanahay hadii dhaqaale la raado jeebka la dhirbaaxana ragga qaar kood inagu ka dhaqaale badanahay laakiin waxa lagu gaaray waa taliya tawfiiq hadii jira xoogu waa muwaafaqada iyo talada meel isugu gooya ayaa waxay ka xoog badan tahay 100 nin oo taliya tawfiiq lahayn 4 nin oo talada baa ka xoog badan waxaa kale oo aan la ilaawi karin sida ururka Himilo Development Organization qayb lixaad la uga qaatay sidii loo qodi lahaa ceelasha biyaha macaan oo laga hirgeliyo deegaanadaasi isagoo xiriir la sameeyay hay'ad khayriya oo lagu magacaabo Al Khair Foundation isla markaana ay u hirgashay in ay ka qodaan ceel deegaanka jaamacadda Caynaashe deegaankan oo halbowle u ah dhammaan xoolo dhaqatada degan halkaasi inkastoo aanay u suuro gelin hay'adii bilowday dhammaystirka riigaasi ururka Himilo wuxuu qabtay shirki u dambeeyay ee lagu horumarinayay dadka iyo deegaanka shirkaas oo ciwaan looga dhigay wada tashiga iyo taabagelinta waxbarashada daawadayaal waxaynu soo gaarnay gunti iyo gabagabadii iyo barnaamijkii aynu kaga hadlaynay horumarinta ballaadhan ee uu hayo ururka Himilo Development Organization Development Organization ayaan meesha ka marnay safarada ay ku tagayaan miyiga si ay ula socdaan xaaladaha halkaasi ka jira iyagoo inta badan ku hawlan sida ay ugu dadaali lahaayeen dadkooda sidaa daraaddeed waxaanu leenahay inuu ka qayb qaadano horumarinta iyo dadaalku ugu jiro ururka Himilo taasoo loo baahan yahay in lagu taageero wax kasta uu baahan yahay ba uu soo jeediyo daawadayaal horumarka iyo wax wada qabsigu waa mid inoo dhex ah ee aynu ka wada qayb qaadanayno horumarinta deegaanadeena iyo dalkeena dhaxareebka suugaanta waxaa ka mid ah dadku taqaddum buu doonayaa loo talaabsaday qalinka iyo tawaabka khalqu gutaabka geeriyeene tooraha ku dhaca aadamada uu tartamayay sidoo kale daawadayaal waxaan meesha ka marnay abwaaniinta reerka oo tiriyay suugaan wada tashiga iyo iskaashiga ku hadlaya abwaan Sultan Saleeban Xirsi ayaa waxa uu tiriyay gabay aad u qiiro badan waxaanu gabaygaasi waxaana gabigiisa ka mid ahaa tixda gabayga niman baa garto gaaway u lahaayeen
niman bay gasiin iyo tahay gunyado kale niman bay go'had iyo bada gabi dhacleen weyne niman baan garka iyo garka geesna qabaneene aniguna hidaan gabay ku helay oo gardaasaday halgabaad sideedana hoogaa way laga buuxsho gudalkii 16 ka go'in geesi lagu dhaato markan gabiga goolaaftamaan golaha soo jeej nin garaad la waagranaya gacan libaaxli oo galbay ruuxi gaatamay eray la guuxay oo gabay wiilkii gaad wiilkii oo gabay wiilkii aan gabayga baran golaha ka fulkiye waxba yaanan gaadhiye calaydiin ku gaawdeedin godkii aan degay hadaan jiraha soo guro iyaday gugu ay tahay cirkuna gibil daruur yeeshay anka diye gariir iyo hilaa gaasa bixinaayo nimca guul leeshay gabi ahaan aradka ay gaadhay nimca guul leeshay gabi ahaan aradka ay gaadhay galool iyo cambuul iyo maxas curub isgaarsiiyay oo geed waliba ubax gaara iyo guud ka midhay yeeshay oo galgalin oo geel iyo gamaankii loodii adigu gaawdeedo oo galgalinta iyo dhaafahayn guri duleedkiisa dhalintana iskorato ciyaariga fatumanayso oo caanaha garoorka ah listahay ciyaartu garab taalo dhalintana iskorato ciyaariga fatumanayso adoo gaaxda maalo hordada gamayo oo seexda balse adeeg gaar ku tahay gobol lagu siiyay waxa san nimca hadii lahay gaar ku siiyay inaa saysagaysato ma hadayna dadka kale fiisatira abal ku soo guraado een ase adeega balse adeega gaar ku tahay gobol lagu siiyay inaad gacan xigaal siiso oo garab ka taageerto oo geediga ninkan gaadhayn gol hayna siiso oo geediga ninkan gaadhayn gol hayna siiso oo garnay ninkii lagu gaanay laabta lagu gooyo inaad deego gabo siiso oo garab u heegayso oo gabna lama sara oo gabna lama tilaabey tolka guusha ugu baaqdo oo ninkan islaam garanahayn marisa gaabkiisa waa xaq guudka ku saaran oo guulako diray ugantada gabnimo aakhiriyo dinada guudkeeda ugantada hangaab lama rabe goolka dhalintiisa ugantada dhamaantii goolba loo galayay afartaasi waa gool dhashiye gool dhigaygii goolama horti hilaa amaygii gaaxnaaye ma gulaabay sida geesigii gaalka cilinaaye ma gudan shay ruuxii gaahir eemida u goohay ma gardaasi gowrgowrku wuu ka dilaa gabay afarkana way geegsantay goobtan iga dhowra godola la muqdi abdo gamacsanaanteena goortan jaleecada qalbiga way gandoosaniye hanqashada garkaygii wadnuhu waa mid aan gooyne balse gudubtay maanta midnimo waa u geedinay inkasta in ka gees iyo ka gees goob kastaba joogno balse inaga guudka bixay geed quraanahay libta way gudoontaa ninkii goob ayaa hele guulahan asaageen kasbaday ama se gaadhayo khalqi waa gudban yahay adeen goboladiisiiye misna kala gad weeyaan badhbaan garan ujeedkooda kala gaarna weeyaan markaad yara garoodaane waxa kala guraaya dirka kala gad soocaya gacma wada jirkoodii tashiga geesta loo maray gumacyada rasaasta iyo ragga ganaya baaruuda ama guunyaha siyaaduun goodi iyo goodi ama talada goodkii xilka gaasas iyo gaasas guntiga adkaysteen misay liminta gaadheene uguntada dhamaantii xurmaa loo goleeyahay garta waa la qaadaa misna laba garaabay mar hadaan wax garadkii gurno geedka wada keenno mar hadaan gudoon iyo shariye garasho waageerno mar hadaan galab lama la seey godalla maandeeqda mar hadaan giraantaan noo geesi wada jeedno walaa inaan gidaarkan dhisniyo giirka iyo jeeha walaa inay wax garadka gugiyo geesiyadu yaabi ragadeemka tashanaya hadii aanu isoo wada jeesina canaashi waxaan ku dhigay wala garanayaa aan filayay inay garanayba garanayaa walaa inay wax garadka gugiyo geesiyadu yaabi waxba gabaygayo ilaa durkina waxaan ku soo gooyay allaa guule ee baagalad leeg lala roobaale gobba run badan gacal baa xigta ah garan gareeraale geedaas ah la geedaa degis la gaari dumar baale gobba in garba naqis la geeraa mugdi gaadi cado baale afa godob leh waran baagar dhale luuqna gabay baale godba halaq leh buur baagar bile xuma gaajo xuma haale ayna shahaagayiga buuxiyo guulna farhaale taawada yalguntii iyo gabagabadii ururka himilo lama soo koobi karo horumarka ballaaran ee ugu jiro daboolida baahida ballaaran ee ka jirta reerka horumar waxaa lagu gaariyaa iskaashiga in la taageero ururka himilo development organization horumar waxaa lagu gaariyaa iskaashiga in la taageero ururka Himilo Development Organization.